السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كسو دوادا مد كمدا عشرة دي كسو أبسنا برشادة لغودة إنجريسيغا عشر كان و عشر كي لبادة small talk English أما والهذا القابن لغودة إنجريسيغا قيبتي السلابات عشر كان و عشر أسيغن والهذا لا مرك وحو كسو أبسنا مركي داتك كلمان شيكوين كالقابن إسلاف سدان مركا marka casharka ayaan guda galeynaa marka ariga conversation marar badan ayaan fasiray waa wada sheekaysi kulli asigoo af Soomaali ah kor ayaan ku qoray marka sidan ayuu ku bilaabanaya marka a iyo p ayaan ka dhigay kaliya waxay tahay in wada hadalka laga dhigo laba qof laakiin wixii la rabo ayaa halkaas la gelin karaa haday noqoto magac ama haday noqoto xarfo ama wixii la mid ah marka marka ee ayaa hadalka bilaabaya wuxuu yiri hi my name is josh it is a pleasure to meet you marka hi waan fasiray hi waxa weeye waa salaantooda ama dadka ingiriisiga ku hadla salaanta isku salaama marka hi hey hello antuba waa salaamaha isku salaamaan dadka ingiriisiga ku hadla ama salaantooda my name wuxuu yidhi my name wuxuu yidhi magaciiga marka adi iska hadlaysa waayo my name magaciiga is waxa la yidhahdaa josh ayaa la yidhahdaa it is a pleasure yacni farxad ay ii tahay to meet you inaan kula kulmo it is a pleasure waxa weeye farxad ay ii tahay to meet you inaan kula kulmo adiga marka hi josh ayuu yidhi marka hi josh waxa weeye asigana salaantii ayuu joshki ka qaaday I'm glad to be here. Waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo marka. Hi, ayuu yiri Josh. I'm glad. Ariga glad waxa weeye da'da t camal ayaa loo akhrinaya marka. Glad to be here. Da' looma akhrinayo waa ta camal loo akhrinayo xoogaa. I'm glad to be here. Marka farxad ay ii tahay anigana inaan halkan joogo marka ninka maadaama uu yiri farxadda ii tahay inaan kula kulmo ninkan wuxuu yiri inaan halkan ahaado ama halkan aan joogo farxadda ii tahay marka pleasure iyo glad labadaba waa isku macnihii waxay tahay farxad labadoodu waa ku faraxsanaasho ama marka aad ku faraxsan tahay marka did you have any problems finding this place ayuu marka a did you have waxa weeye yani wax baas ya marka did you have any problems finding this place marka wuxuu yiri wax dhibaatooyin ama wax dhibaato ah problems waxa way dhibaatooyin way marka any problems wax dhibaatooyin ah marka miyaad ku qabtay inaad goobtan aad soo hesho marka ha did you have any problems wax dhibaato ah miyaad ku qabtay inaad finding aad soo hesho this place goobtan marka ninkan goobta uu kula kulmayay qofkan kale ayuu marka weydiinayaa inuu dhibaato ku qabay inuu soo helo iyo in kale ama meeshaas uu yimaado I didn't have any problems waxa weeye marka I did not have waaye marka meeshan short form waaye waa la soo gaabiyey didn't waxa weeye yacni waxa weeye did not oo kale waa I didn't have any problems marka wax dhibaatooyin ah kuma qabin macnaha goobta inaan soo helo ayuu ula jeedaa I found directions on the internet yacni waxaan ka soo helay jihooyinka internetka ayaan ka soo helay marka I found waxa weeye waxaan ka soo helay directions jihooyinka ama goobta uu meeshan ka xigto on the internetka ayuu ka soo helay so sida darteeda it was waxay ahayd pretty easy to find aad ay igu sahlaneed buu leeyahay marka inaan goobtan soo helo maadaama aan internetka aan jihooyinka ka arkay ama ka soo helay marka found waxa weeye finding kor aan ku soo xusnay problems finding meesha ay kor ku qoran tahay baastigeeda marka finding waxa weeye waa helid waaye laakiin found waxa weeye waa iyadoo baastiga marka I found waxaan ka soo helay marka directions jihooyinka ama tilmaamaha jihooyinka direction waxa weeye goobta ay ka xigto
meeshan waa sida hadda uu joogo ayaa marka direction waxaa layihahdaa jihooyinka ama meesha waxay ka xigaan. Marka internetka ayaan kasoo helay ayuu leeyahay it was pretty easy to find. Pretty waxa weeye ama pretty labadaba waa dhihi kartaa, u dhawaaqi kartaa, waxa weeye yacni qurux waaye, laakiin hadda qurux looma akrin karo, yacni waxa weeye looma fasiri karaa. Yidhaahda waxay ugu jirtaa hadda aada ay igu fududneyd oo ugu jirtaa marka mid aad igu fudud igu sahlan ay ahayd inaan soo helo goobta marka. However, si kasta ha noqotee, si kastaba ha ahaatee, however waxa weeye si kastaba ha noqotee, si kastaba ha ahaatee, the traffic-keda was not that great, ma ahayn mid aad u wanaagsan ama mid heer sare ah, labadaba loo fasiri karaa marka. Traffic waxa weeye traffic-keda was not that great, ma ahayn mid sidaas heer sare u ah ama u wanaagsan marka. Ha ee ayaa marka waxa uu leeyahay the traffic is never good around here. Ha traffic waxa weeye traffic-ka yacni gawaarida gaadiidka ayaa loola jeedaa marka. Traffic-kadu waa waxa weeye wax walba oo socda oo la raaco hadday iyo ama alaab lagu qaato ayaa leeyahay marka. Traffic-ka waxay noqon kartaa gawaarida xamuulka ah, gawaarida yaryar ee la raaco oo dadka ay wataan, waxuu kaloo noqon karaa basaska ama treenada, intaba waxaa la yihahdaa traffic ayaa laisku dhahaa marka. Traffic is never good around here marka waxa weeye traffic-kada halkan weligeed macnaha ma noqonin mid wanaagsan marka. Traffic-kada ama gawaarida is never good around here marka, halkan gawaarida joogta ama eriidan waxaaba gawaarida joogto dhan yacni ma noqonin mid heer sare ah marka ama mid wanaagsan marba ma noqonin. I agree wuu dhaa marka. I agree waxa weeye agree waxa weeye sideed buu ku raacid marka, aniga waan kugu raacay waa marka. I waxa weeye aniga agree waan kugu raacay waa marka. It would be great if there was a train or subline that went through here marka wuxuu yidhi I agree waan kugu raacay it would be great mad wanaagsan bay noqon lahayd if there was a train haduu jiri lahaa train traffic-keda waxa ula jeeda traffic-keda mad wanaagsan bay noqon lahayd haddii uu jiri lahaa train ama a subway line waxaa la yidhahdaa khadadka dhulka hoostiisa mara ama wadooyinka dhulka hoostiisa mara oo ay maraan treenada ama gawaaridan ama treenada u eg ee dadka qaada ee metro la yidhahdo haddii oo ay maraan marka. Laakiin subway line waxaa la yidhahdaa khadadka dhulka hoostiisa mara marka ayaa la yidhahdaa marka. Marka wuxuu leeyahay waxay noqon lahayd mid wanaagsan bay noqon lahayd haddii uu jiri lahaa train ama subway linekaas oo dhulka hoostiisa mara oo halkan ka gudba marka. I went through here marka halkan mara waa marka. That would be a ayaa marka wuxuu leeyahay that would be so great taasi waxay noqon lahayd arrin wanaagsan bay noqon lahayd marka. That would be so great waxa weeye arrin aada u wanaagsan bay noqon lahayd marka. So great waxa weeye aada u wanaagsan, aada u heersareysa, labadaba lagu fasiri karaa marka. I would definitely take the train if they had it waxaa hubaalaa marka. I would definitely waxaan hubaa aniga ahaan uu leeyahay inaan qaadan lahaa trainka. I would definitely take waxaa hubaalaa in aniga aan qaadan lahaa the train trainka if they had it hadday iyaga marka hayn lahaayeen marka, hadday iyaga hayn lahaayeen ama train uu jiri lahaa ama iyaga ay train hayn lahaayeen meeshan uu ula jeeda uu joogo waxa uu leeyahay trainkaas ayaan qaadan lahaa. Pe ayaa hadlaya marka wuxuu leeyahay trainees trainada wuxuu leeyahay are great waxa weeye waa kuwa wanaagsan because maxaa yeelay you can read waxaad a book waxaad ku akhrin kartaa ama ku akhrisan kartaa buugaag buug ayaa ku akhrisan karta ayuu leeyahay or amase get a little rest instead of having to fight the traffic marka wuxuu leeyahay treenada waa kuwa wanaagsan maxaa yeelay buu leeyahay waxaad ku akhrisan kartaa buugaag ama or waxa weeye ama waaye get a little rest ama waxa weeye wuxuu leeyahay xoogaha nasiino ah ayaad yacni heli kartaa marka. Get waxa weeye helid waaye a little waxa weeye xoogaha yar
Preston waxa weeye nasiino amarka waxa weeye nasiino ah ama yar ayaad heli kartaa instead of having to fight the traffic marka bedelkeedu waa marka instead of waxa weeye waa bedelkeeda taas bedelkeeda marka wuxuu leeyahay inta macnaha taas bedelkeeda traffickeeda inta ku dagaalami lahayd marka haa instead of waxa weeye waxa taa bedelkeeda waa marka having to fight inaad ku dagaalinto the traffic traffickeeda macnaha gawaarida maadaama gawaarida traffickeeda yani gawaarida la raaco yani waxa weeye mashquulkeeda maadooyinka mashquulkiisa marka adiga gaari aad kaxiisin oo kale ayuu ka hadlayaa marka maadaama mashquulkeeda waxa ay badan yihiin marka wuxuu leeyahay taasi waa dhibaato marka waa inaad ku dagaalantaa waxa weeye traffickeeda marka laakiin trainka waxa weeye waad ku nasan kartaa bugag ayaad ku akhrisan kartaa laakiinse wuxuu leeyahay taas bedelkeeda traffickeeda waa inaad ku dagaalantaa buu leeyahay marka taa bedelkeeda traffickeeda waa inaad ku dagaalantaa marka nasiino ma jirto macnaha habtoo gaariga markaa kaxaynaysid personal kaarka markaa kaxaynaysid ama gawaarida shakhsiyaad kale markaa kaxaynaysid traffickee badan ayaad la dhiilgaraynaysaa marka meeshan beeda aan ka dhigay waa e marka very true ayuu yidhi marka very true waxa weeye arrintaasi waa mid aad run u ah ayuu leeyahay marka arrinta uu ninkan soo sheegay e soo sheegay ayrada be soo sheegay eeg wuxuu leeyahay very true oo arrin aad run u ah well waxa weeye hagaag well waxa weeye hagaag let me begin by telling you about our company marka well hagaag let me begin marka aan bilaabo ama ii ogolow inaan bilaabo by telling you anigoo kuu sheegaya about wax ku saabsan our company shirkadeena marka shirkadeena wax ku saabsan aan kuu sheego marka okay waxaan mar labaad ayaan ku celinayaa laakiin waan sii dulmaraya si boosis ah marka waxaan dhahnay kor conversation wada sheekeysi marka e ayaa bilaabaya hi my name is josh magacaygu waa josh it's a pleasure to meet you farxad ayay ii tahay inaan kula kulmo pleasure waxaan dhahnay waa farxad a pleasure waxaan dhahnay waa farxad itisna waxay ii tahay a pleasure farxad ayay ii tahay to meet you inaan kula kulmo adiga marka hey josh ayuu yidhi marka I'm glad to be here yani waan ku faraxsanahay inaan anigana halkan ahaado ama halkan aan joogo do you have any problems finding this place wax dhibaato ah miyaad ku qabtay ama aad la kulantay inaad halkan soo hesho ama goobtan aad timaado finding waxa weeye helid waaye soo helid waaye ama marka waxa aad raadinaysid oo kale marka finding waxa weye helid waaye this place goobtani marka I didn't have any problems wax dhibaatooyin ah kuma qabin inaan halkan soo helo ayuu la jeedaa marka I found directions waxaan ka soo helay directions waxa weeye jihooyinka waxaan ka soo helay marka oda internetka ayaan ka soo helay marka so sidaa darteed it was pretty easy to find inaan helo hal goobtan waxay ii ahayd mid aad u sahlan bay ii ahayd marka mase way sahlinayd inaan halkan aan soo helo however si kastaba ha noqotee the traffic gawaarida was not that great yani mid aad u wanaagsan ma ahayn marka traffic waxa weye traffickeda ama gawaarida labada buskada traffic waxa weeye traffickeda is never good around here ayuu yidhi marka traffickeda halkan weligeedba ma noqonin mid wanaagsan marka never waxa weeye is never yani weligeedba ma noqonin waa marka good mid wanaagsan around here eriyadan ama goobtan goobahan cagaarahan weye around here waxa weye cagaarahan agree oan kuu raacsanahay waxa weye it could be great if there was a train or subway line that went through here marka way wanaagsanaan lahayd it could be waxay noqon lahayd great mid wanaagsan bay noqon lahayd if there was a train hadduu jiri lahaa train or amase a subway line qadadka ama wadooyinka dhulka hoostiisa mara that went through here mada halkaa marta marka qadad ama treeno dhulka hoostooda mara haddii jiri lahaayeen mid wanaagsan bay noqon lahayd marka
that would be so great. arintaasi mid heer sare ah ama wanaagsan bay noqon lahayd. I would definitely take the train if they had it. waxaa hubaal ah inaan qaadan lahaa train haday iyaga ay hayaan ama ay hayaan train. trains trainada are great waa kuwa wanaagsan ama heer sare ah ay great waxaan dhahnay kuwa wanaagsan because maxaa yeelay you can read a book waxaad ku akhrisan kartaa buugaag or ama get a little rest instead of having to fight the traffic ama waxaad qaadan kartaa nasiino halka aad traffickada kale aad ku dagaalamayso marka very true ayuu yidhi marka waa arrin aad run u ah very true waxa weeye arrin aad run u ah well hagaag let me begin by telling you about our company aan ku bilaabo inaan kaaga sheekeeyo ama aan ku sheego wax ku saabsan shirkadeena marka company waxaan dhahnay waa shirkad awarna waa waxayna ama shirkadeena waa marka waa hagaag marka casharkii ama wada sheekeysiga halkaas aan ugu gudbaynaa halkan waa eryaashii ugu muhiimsanaa casharka ku jiray aan islaha haddii aan wax ka tagay kolley waxaan isiri bal kuwa ugu wanaagsan kuwa ugu adag ayaan isiri ama eryaashii ugu muhiimsanaa marka erayga ugu horeeya waxa weeye a pleasure waxaan ku sheegnay waa farxad ama farxad dareemis to meet waxa weeye la kulan ama kulanti finding waxa weeye helid to find ayaan halkaas dhihi lahaa laakiin hadda waa ereygii waxaan ka dhigay ficil directions waxa weeye wajhooyinka rest waxa weeye waa nasasho subway line waxa weeye qadadka dhulka hoostiisa mara ama wadooyinka aan idhaahda labada waa isku meeshii definitely waxa weeye xaqiiqdii ama hubaashii ama dhabtii inta badeh read waxa weeye akhrin fight waxa weeye waa dagaal company waxa weeye waa shirkad a pleasure waxaan dhahnay waa farxad to meet lucolon finding helis directions waxa weeye jihooyinka rest nasasho subway line waxa weeye qadadka dhulka hoostiisa mara definitely waxa weeye hubaal read akhrin fight dagaal iyo company waxa weeye shirkad waa hagaag halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa casharkii casharkan waxaan dhahnay waa qeybti labaad small talk english waxa weeye wada sheekeysiga gaaban ee luqadda ingiriisiga fadlan haddii aad ka heshay casharadan aan soo geliyo channelkan like dheh sidoo kale subscribe dheh like walbo aad usiiso ama channelkan aad siiso fiidiyodiisa waxay ka caawinaysaa in fiidiyowadan ay gaaraan dad kale oo kala duwan sidoo kale waxay igu dhiirigelinaysaa inaan sameeyo fiidiyoyo ama muuqaalo kale intaan video kale aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegiya sidaas iyo nabadgelyo.